ciyaartan caawa kooxda Man City inay ay badin karto in Bayern badin karto rajahan laakiin waxa lagu kala badinaya laba kooxood oo weyn baas ka baxaba ciyaartay laba baxayo in champion ku waa laba lugood tii kooda caawa la ciyaaray sadama laba saadaalin karo lugta kooda caawa City fursad weyn bay haysataa hadii caawa natiijo badan ay gaarsiiso Bayern hadii natiijo badan caawa ay Bayern gaarsiiso way soo bixi kartaa inta badan City kuna waan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada xubinta falaqeynta ee CBA TV waan ku eegi doonaa markaas ciyaartaadaga caawa dhexmari doonta kooxaha Manchester City iyo Bayern Munich in barnaamijku waxa ay qayb qaadanaya Nasir Colombia iyo Cabdiraxmaan Maata in soo dhawaada saaxiibayaal in Cabdiraxmaan adiga hadaan kugu horeeyo kulankan caawa maxaa laga filan karaa labada kooxood in bismillaahir rahmaan rahiim horta kulankan caawa la ciyaaraya waa Champions League waa kulankii wax weyn waa ciyaarihii Yurub amba Champions League oo la ciyaarayo championkii 86aad ee la ciyaaray ee waxana ciyaaraya laba kooxood oo hadda waaweyn waqti xadarkan labada kooxood ba loo saadaalinayo Champions League inay qaadan waa kooxda Man City iyo Bayern Munich in caawa markan la eego qaab ciyaareedka labada kooxood bay ku jiraan waa laba kooxood oo ku tartamaya liigagooda ka ciyaarayaan sida kale marka loo eegana waa labada kooxood ee loo saadaaliyeen ku sheegayba inay qaadayaan Champions League marka aniga fikir ahaanteyda waxa ay la tahay koox ciyaartan caawa kooxda Man City inay ay badin karto sababtoo ah Man City kulamada ugu badan ee Champions-ka ciyaartay waxa ku badisay garoonkeeda sida awayga ha u xumaato laakiin City garoonkeeda markay ku ciyaarayso koox caadi ah waxana jooga gool dhaliyaha hadda u beddelay Aguero isma lahayn City cid Aguero u dhaanta ayaa la helayaa laakiin hadda Haaland oo sanadkan dhaliyay 44 gool ayaa haysata iyo Kevin De Bruyne oo isna ah mishiinkii kubad sameynta City qaab ciyaareedkeedu aad buu isugu xidhan yahay kubad haysasho badan bay leedahay sidaa darteed City marka la eegay kulamadii ugu dambeeyay ee ciyaartay Champions League City garoonkeedii kubadisay xagga garoomada kale ay kaga harisay marka caawa garoonkeeda ku ciyaaraysa City natiijada badinta maanta City ba u badan caawa kaag waxa la aaminsantahay in caawa City badin karto misan ay caawa horta kubadu sida ka filanayso sida way iska bedeli kartaa laakiin marka nu qiimeyno qaab ciyaareedka City ku jirto garoonkeeda marka loo eego garoonkeeda City way ku badan way ku badinaysa garoonkeeda inaas soo dhaw bal Cabdiraxmaan wuxuu yiri waxa caawa say u badan tahay waxa badin karta City bal adiga dhankaaga waxa ku muuqda waa maadsanta Khaledow in aan la xasuusiyo horta Bayern iyo Man City oo kale taa ciyaar maayaan in waxa weeye xaq kala Benfica iyo Inter Bayern ugu ciyaaraya oo group kale ku jira marka in marka ciyaarta adag labada aynu qabano aynu falanqeyno Bayern waxay ku jirtaa naadiyada ugu adag ama ugu awooda badan la Yurub ama caalamka sidoo kale marka la eego labada kooxood iyaga laftigooda waxa jira ciyaartoy badan oo City ka tagay oo xagga kale oo Bayern jooga oo xataa xeerarku u fasaxayaan inay safan karaan sida kaninka ugu dambeeyay soo qaadano Cancelo kale xeerka Yurub ama FIFA oo kale wuxuu u fasaxayaa in ciyaartoygu inuu ciyaari karo marka wax culays ku tahay waa culays ku tahay kooxdi uu shaxdeeda iyo qaab ciyaareedka sanadkan xataa bilayar ka hor oo kamid ahaa dhanka kale marka la eego labada kooxood sida kubada u ciyaaraan Cabdiraxmaan uu ku saxayay markuu leeyahay sida qaab ciyaareedka ugu fiicnaa ku jirtaa laakiin waliba uu sheegayo qaabka ay kubadooda isu gaarsiiyaan kaanse ninka la yiraahdo De Bruyne kubad tuur karo oo Haaland kale ku halayn karo laakiin sida nimo kale la Bayern iyaga laftigooda waxay yaqaanaan kubad ah inay takhti ku saaraan ay culays kugu saaraan ay boxka kugu hayaan oo niqiska ku dhajiyaan ilaa ay goolka dhalinayaan marka waa sababta ay keenta in naadiyada ay qabtaan ay marqooda cabaan caawa marka dheerta labada kooxood adiga naasir ahaan caawa marka la eego horta kubad duuniyo kubadu cagta lama saadaalin karo waxa weeyaan kooxad eegaysay inaad caawa baxdo ayaa marqeeda lacabaya oo la jiidaya sidii habeen ka dhowtar ku dhacday Barcelona kala iyo leeyahay Barcelona gurigeeda la jooga dirriya laba jeer hore ka basay markan way habeyn kartaa Madrid Madrid sax
تدرون أركي نوح المشروع نقطة ويكو علامة هاي سبها في كده علامة توبة دولة كده ستي قرر جيدا عاولة تجي يلا تشوفها ويكو ترتاح العيارات في عنصر عبد الرحمن شيخ وانا قمر خاتك عيا لكن مركز الليلة هذا تشامبيون وحن قبائلنا مقونين كرو وعاولة قبضين كرو رجد لكن انت يلا قبضين كرا هده وبدا تأمى بربرها عاوة كودة ما نسال لبا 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 حل قولوا ان باير بادين كرتو خدت شاميو كله. ويا توخل لا يمكن تجي وكبدة ستة سيف في عانو قرنية وشلت سكت تجي. كوني. سو كبدة ستة وسيف في عانو قرنية. إن يرتوي بدن سينا كميتا. نيكن سواق هذا كده سينا ووير كميكا. جنبريو كله أرسنا على كعاتة بشرة. رك بدن أو إنجليز كت تجي. أو أي كيف إدين كريان. أيه تشرة. باير. باير نو ليبا مينا كميتا. يمكن أنا يدي ستة وسيف والله هذا يقبل تاني معمول كريان يقبل كدفاع له. إنك استو خدّد عصب كأنه نكر هذا إن إن باب كوارتيلا إنه نصدع دفاع بكو عيارو الله بكر يقول نن كلا أو حق هرك كأنه الله بحركو عيارو أو لبس كيسو كلا أقولي أنت مركب معنيه عاوة تشامبيون هذي اللي إيجي واحد أمين سنة هاي باير بدين كرتون إني باير بدين كرتون رتشان لكن وحلقو كلا بدين يا لبكو حدو وين بس كبا حابة عيارتي لبابا حيو كبا حابة ايه عاوه اتكادا هبيك دمنا هلا غاري لكن عاوه لبد قودو اسكو بربريان باير بان ايغيين قدس ان شاء الله عبد الرحمن مركان كنيمادنو عيد بدن كرت لبد كوخود بعد مركان ايغنو لبد شحن بعياري هنده هيسان لبد كوخود بل حتين دفاع وكله دخدا ويرك حتين سوبر ليغنو بل لبد كوخود يا عيارين يا عياري هنا فيعان هيسان لودن كرا ortaniyo su'aashaas waa su'aal aad u wanaagsan een marka loo eego kooxda Bayern Munich iyo marka loo eego difaaca Bayern Munich iyo kooxda Man City labadooda difaac marka la eego horta difaac ahaan waxa fiican Bayern Munich een haga City lifterkeedu aanu difaacooda xumeyn laakiin wanaagsan dhaxda marka la eego City waa ka dhax fiican oo ciyaartoyga Kevin De Bruyne leeda Rodri oo kubadii dilaya iyo go'doogaan oo kubadii meekira oo kubadii sameynaya oo furfuraya xaga ay ka wadato Bayern Munich nin weerarka ku afara oo Jamal Musiala waa ciyaartoy aad u daayar een garoonka meel kasta ku wareegaya xataa reebaya markuu doono iyo een Kimmich oo aan naqaanay de inuu aha ciyaartoyda aadka u ficilka badan inuu ku jiro een hadaba een City waxa caqabad ku noqon karta ciyaartoyga la yiraahdo Goriska ciyaartoyga Goriska la yiraahdo hadii loo waa kubad burburiye hadii loo diro Kevin De Bruyne oo meeshu istaagaba sidii ciyaartii finalkii Chelsea ay wada ciyaareen Man City Thomas Tuchel ciyaartoyga Kevin De Bruyne wuxuu daba dhigay in gool kaanta oo waxa arkayse kubadana oo salaaha amba tour amba shoot ila markii dambe la isku dhigay harto khidad ah een hadii la joojiyo Kevin De Bruyne City way staagay hadii Kevin De Bruyne la istaajiyo laakiin een marka loo eego weerarka Bayern Munich harto Bayern Munich ciyaartoyga Jovan Mutip oo dhaawac oo caawu sheegay waxa weeyaan waa sagaalada ugu fiican imka Bayern haysto Sané ee Mané waa ciyaartoy fiican laakiin qaab ciyaareedkiisa hore ma jiro sababtoo ah dhaawac uu ka soo gacay oo ciyaarihii ugu dambeeyay la beddel lagu keenay waa culays baba ka muuqday sida maane een Bayer sidaa daba kala doorashada ma waxay ku ciyaari doontaa een sidan hadda ay ku ciyaartay Stones iyo Ake iyo een Ruben Dias iyo Akanji basaas ay ku ciyaarsa mise Walker baa loo keen doonaa ciyaartoyga Coman Koeman oo dheereynaya oo gasaya oo kubadii karoosaya Koeman oo diyaama baashaas wali waxa la ciyaaraya een baashan gale Alphonso Davies waa difaac weerarkana ka khatar badan oo de orod uu orod badan marka een waxay la tahay ba inuu Tuchel ugu soo gali doona 3-5-3 oo saddex difaac oo taagan aan dhaqaaqin intuu kula soo galo een shaxdi Chelsea inuu ku ciyaaro laakiin xaga kubad haysashada Man City kooxda kubada inta badan lagama hayo lagama haysan karo Man City waxay leedahay daqdi aad u weyn oo man of man ciyaartoyba ciyaartoyba la istaagaya daqdi baa la gelinaya laakiin Haaland marka loo eego Bayern Munich ma aha hadda ciyaartoy
ciyaartii ugu horeysay la ciyaaraya. Dhowr kulan buu koori. Erik Haaland shan gool buu ka dhaliyay. Xataa ciyaartii ugu dambeysay xitanmada ahayd uu gool buu ka dhaliyay. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee Haaland waqti badan baa kaga bixi doonaa. Laakiin haddaynu halkaa dul istaagno, ma la odhan karaa Haaland weligii wax kulan caalamiya Bayern wax guul kama gaarin? Dee way dhacday ayo dee kooxda Borussia Dortmund buu ciyaaray. Oo dee liig la ciyaarayay Bundesliga. Haaland goolaha ka dhaliyay laakiin kama badin Bayern. Caqabadu waxay noqon kartaa kooxda. Borussia Dortmund tan iyo riskii ugu dambeeyay Bayern way tirsantay kulamada ka balsay. 198 waxa balsay Bayern. Sababtoo ah kooxdu way ka awood weyntay Borussia Dortmund. Laakiin marka loo eego Man City. Man City Borussia marka loo eego isku ma dhawaa. Marka soo duuduubto labada kooxood halkeeyay ku kala fiican baa la oran karaa. Horta labada horta City waxay ku fiicantay xagga 9ka gool dhalinta. Ayay ku fiicantay. Xagga Bayernna ku fiicantahay. Weerarkan kubada halista gelinaya goolka soo galiya aanba ku shuudaya labada goolooda marka la eegana goolodaha Man City waa qaladaad badan yihiin oo hadday noqoto horta ugu baas badan goolodahaasi waanu tourist dheeri hadday Bayern soo baxdo isaga tuuraba isagii Alisson Bakker waxaad aragtay isagoo Salah tuuraya isagoo Aguero tuuraba waad aragteen laakiin uu qalad badan yahay kubada uu maana ka dhaliyay Liverpool baa jirta oo intuu sheri baas ciyaar Bayern baas lagu ma hor ciyaari karo markay Man City goolkeeda dhex taagan tahay oo ciyaartoyda deesaanay oo dhaareynaya hadii maana lagu soo galo dhaareynaya Koeman uu dhaareynaya Gnabry uu dhaareynaya Man City difaacyadeed way gaabiyaan Kyle Walker oo kaliya ayaa dheereya Walkerna de ayaamihii ugu dambeeyay ay 8 kulan ugu dambeeyay City badsay shaxda kuma jirin ba marka hadda caawa horta Guardiola su'aal baa la weydiiyay waxa lagu wariyay Chelsea marka la ciyaartay Champions League kooxda Chelsea iska jaaba ahayd macallinkuna wuu cusbaa xagga kooxdaad isku lahaysatay sababtu ma noqon kartaa inaad adigu baqatid aad ciyaarta khalkhalisid deetana wuxuu ku jawaabay markan ciyaarta aan badiyo waxay yidhaahdaan Guardiola waa genius marka layga badiyana waxay yidhaahdaan uu fuuliyo khalkhaliya taanu waxaan aaminsanahay tawariyaha Guardiola hadaan isagu shaxda iska khalkhalin oo baqin Bayern uu ka badin karaa soo dhawaadguna horta saaxiibka Cabdiraxmaan waxaan uga marag furayaa meelo badan si fiican xagga dhexdo kale inay ku fiican tahay City labada nin ee waliba leedahay dhinaca Kevin De Bruyne iyo Gundogan labadooda kubadaha ay dhigaan markasta waa hooyo dhali laakiin waxa laga fiican yahay iyaga sigski ee laga fiican kubad burburintiisu uu sheegayo kala hadii la istaago De Bruyne dhamaan City oo dhan la qabanaya sidoo kale Haaland record fiican kama haysto Bayern la way wada joogeen record fiican kama haysto marka taasna horta ku saxi lahaa inaanu Haaland si dhab ah aanu Bayern ku burburin karin difaaceeda difaaca Bayernna ma aha nimar xaq culus waa dhamaantood waa dad fudud sidoo kale labada kooxood sidoo kale ciyaarayaan marka fiicnaan la sheegayo qof uma qiimeynayna kooxaha baan qiimeynayna qof tee waa laga fiicnaan karaa koox dhan oo dhamaantood qof marka loo qaado fiican ayaan hadana laga fiican yahay marka ay deed jumlad hal isku qaadayo duduub markan u qaadno Bayern way ka israacis badan tahay marka weerar la dhaxdo dhamaantood marka la yaata ayay iyadoo guureysa boxkaaga lagu murmay halka boxka 17ka edinaka inaa siradan inta kasoo noqono kubada contratag marka la dhaxdo in Bayern aad buu fiican si fiican wasabta keenay dad dheerayeen haysto si tan kubada dhibay ku qabtaa waxaan u yimid Madrid oo kale sanadkii dhaweeyay sax marka kubada maxaa dhib kaga iman kara City hadii kubadaasi City haddii totally ay dhaafto ninka la Rodri haddii Rodri dhaafto waa gool laakiin sidii lagu dhaafinaya markasta De Bruyne iyo De Bruyne waa dilaa waa dhisaa waa dhali kuntu garno saasileg laakiin markasta Bayern halkay City kubada celinaysay doonaysay inay dhisto waba dhisto Bayern iyadu kubada wada socoto shan nin baa mar yaacaya sida fartaynta lagu yaaco ayuu halin kubada jiidaya kamarka ku dhacdo ka daba tuuraya marka kubada orodo hoola yaacayo aad dig
روب ساكو قدايا أي الله ياري مركب مركز تسيتي كونترتاج عن ميتشو تشينكرتو يدنو كبدينا هاي سطو عدمو قتك ميسو إنه كبد هاي السنة سواء معقول أو كبدوا معمولة سه لكن كبف عيدين كرتو سجل كده حتى هو كل بنانة يا إنه قلوب بوكس كتير نبغى خلاه يحضر باير ساسن عمسن مركنا عصير لقي ما دوك كونترتاجا أو أنا ما إنه لحد الله بدك حطوا هاي السنة ياري هنا في عانو دائير بالمركا عاو وحدة قيمة سويا لورن كلا عاو كبدوا معمولة سايو أنت بدني أكو بدعة تفاينية. يوتا في ما بقى تو باير ما هك وحاب بقى. كحوام كوب كعد أمسن إن أنت لقى كوبد لقى هيو. ممكن كوبد هاي سنة إنه فايز سنة باير ما هك وحاب بقى. كوبد ويكون صار دورنا سوى كهقال سوى كهذا نسا. كوبد بعد سنة لقوم عيار كره باير أكتر. كود. وعنى هاي سطر لما ضد النيرة أهو. أي مك دبريون نوي هو جبوا بيمك هو جبوا بكسوتشنا. جند كان وصاك هلا. ها. halka iyadu jaan musalla iyo ganabriyo iyo inin sene iyo meen dad yaa aya ho fudud oo kubadii xataa ma ogolaado meen oo kale waa garanaysan ingiriiska markuu joogay ma ogolaado kubad horti sene lagu ciyaaro waa soo gaboonay baasha wal raaciyo kulid ku dilaya marka markasta city kubadii ay haysan jirtay boqolkiiba boqolba hirgelayso macquul ma noqonaysa macquul ma noqonaysa marka ugu yirtay kubada waa la qaybsanaya waa la maqooninaya san aan waaminsanahay waa tahay abdirahmaan in waxaan ka hadalnaa caawa kanseelo kale wuxuu ciyaaraya Bayern gudhinkooda ka soo ciyaaraya caawa bal hadii caawa kulanka lagu soo bilaabo maadaama uu Guardiola deu City soo ka soo diray oo ku qancay qaab ciyaareedkiisa caawa ma la oran kara kulanka ma isku muujin kara bal hadii aanu hadii fursad la siiyo caawa in deerta in kanseelo wuxuu ahaa ciyaartoy aad u fiican oo difaaciyaha dad adduunka ugu fiican ee midigta ayuu ku jiray een kanseelo de sawaay arta iskuul laayeen Guardiola hakimida Guardiola wuxuu yiri kanseelo ma doonayo ciyaar kaliya inuu fariisto haday Premier League tahay haday Carling Cup tahay haday AFA tahay haday Champions tahay in markaas ciyaaro doonayaan een daawo laga yaabo in la ciyaarsiin ba oo de la ciyaarsiyo bafad laakiin hadii la ciyaarsiyo kanseelo weerar buu noqonayaa een difaacashadiisu ma badnaa een ninka baash iska ciyaarna waa Grealish waa ka xoog weyn marka een Cancelo een Bayer Man City khatar buu ku keenaya isagana khatar baa la gelinaya hadii caawo fursad la siiyo een marka waxa uga fiican ee Fafar iska ciyaaran oo saddexda difaac ay isteegan maadaama Alphonso Davies uu baxayo Alphonso Davies mar hadduu baxayo Cancelo inuu baxama waa inay saddex difaac taagnaadaan mar walba hadii kale da irig halan waa dheereynaya Grealish waa dheereynaya een hadii la doono wax la ciyaarsiinaya een Foden bal ciyaarsiinaya een da Bernard Silva waa adagtay in la qabto ciyaaraha waaweynna waliba aad buu ciyaaray Bernard Silva sida darted Bayern kama maarmayso saddex difaac oo taagan naasradigan ku soo noqdo kan maane midoon ku tamay kuma jirin qaab ciyaarad fiican oo dhaawac buu ka soo kacay bal marka caawa hadii isagana la ciyaarsiyo ma ku City ma ku noqon karaa dhibaato in maane dhaawac warro ku soo kacay ee laakiin markasta difaaca sax City horta in maane marka la ilaahdo waxa uu ciyaartiga aan ciyaartay ku wanaagsan hor socoshada kubada hore loo wado macnihi ma soo laabanayo ma soo laabanayo hadii laba yihiin iyo hadii saddex yihiin iyo hadii mid yahay wuu iska horduwayaa marka dadka kubada hore looga fufuray laga qaadana ma waa ma inaad ku xanaaqdaa oo aad ku hadka qaadataa ama ma weyn ku dhiga ama ka dhaliya marka meena dhaawac waa ka soo kacay laakiin laftigiisu inuu ismuujiyo oo booskiisi soo cishado dee uu qasbanaanay caaw waliba waa nin champion ku fiican inta ay inta joogay kowdi in ugu dambeyn aad raxmaan waxa ku seenay fursad u dambeysay adana si fursad u dambeysay bal idinku maskaxdiina la kaashanaya kulan kan caawa ugu dambeyn labada kooxood ayaa ugu cadcad inay guuleystaan adiga Nasir ahaan maxaad aaminsantay kooxda ay guuleysan karto caawa in champion ku waa laba lugood tii kooxda caawa la ciyaaray sadama laba saadaali karo lugta kooxda caawa laba baa u dhaxaysa wali mid baan u badinaya ama caawa ciyaartaas iyada oo barbaraa waxay la iska dhalinayaan iska dhaliya barbaraa ayaa la kala tagaya hadii kale City wala maqooninaya Bayer ba badnaysa aad raxan adigana niyo anigu markan ka hadlo aan tixraano ciyaarii hore wada ciyaareen Champions League
ee waliba group E kooda jireen waxay ciyaareen laba lugood oo home iyo away koox walba waxay ku badisay garoonkeeda een ma sadex xagga garoonkeeda 3-2 kaga badisay oo agweeraga hadir ka dhaliyay xagga kalena oo boting u dhaliyay gool bayer oo koox walba garoonkeeda ku badisay laakiin city hadda caawa chance uun baahaysata garoonkeeda way ku badan kartaa taageerayaashuna ka qayb ku bida City fursad weyn bay haystaa hadii caawa natiijo badan ay gaarsiiso Bayer hadii natiijo badan caawa ay Bayer gaarsiiso way soo bixi kartaa inta badan City ee waxa lagu reebay oo aanba ay ku soo harisay Champions League waxa ahayd ciyaartu dhibta kama yeeheysan garoonkeeda dhibta waxay ka haystay garoomada kale hadayna soo qaadna Real oo kale Real garoonkeeda way kaga soo badsay Man City laakiin Real garoonkeeda way comeback ka sameysay Chelsea oo kale labada kooxood ba away bay ahaayeen markaadiga Cabdiraxmaan aan waxa caawa aaminsantay inay City badin karto ana waxa aaminsanay inay City badin karto caawa haday badis jirto City laakiin Bayer ee laakiin City inaanay Alias Arena waxba u yeelin baan ogahay hadii caawa shaqaysay hadii caawa shaqaysay wada Alias Arena waxba u yeelan waa tahay daawadayaalintaas aan ku soo gabagabeynayna xubinta falqeynta ciyaaraha ee CBA TV waxay kala qayb qaadanayay Cabdiraxmaan Maata iyo Nasir Colombia dhamaantii wad maasiin saaxiibaa